madaxweynuhu iyo wasiirka arrimaha gudaha kama hadal sababtoo ah ciidanka qaranku u jabay waad ogtiin ragii la qaqabtay oo kamid ay talaya Bhutan maanta wax alla wax ciidankiisi cilad laga tagay maanta su'aalaha idin kama jawaabay intaanay ka hadlin difaaca qaranka waxa loo baahay marka ugu horeysa ummada reer Soomaaliyeed iyo shacabka iyo ciidanka laftiisu ka sugaya bal inay ka warbixiyaan sababta ciidanka qaranku u jabay maanta in la yiraahdo reerihii qabaailkiiba ciidamo loo sameynaya oo leenugu celiyo 30 sanood ka hor wixii wadanka jiray waa arin aad iyo aad u qaldan shacabka Soomaaliyeed ay doortay inay la xisaabtamaan xukuumadda cidii kolba loo arko inay mudan tahay la xisaabtamaan intaad leedahay la lama xisaabtamaan soo masuuliyadeedu kuma leedahay maxaa loo xisaabtamaa weydiin uu weydiin weydiin sababta laga soo baxay goob jacayd ayay jeedinaysaa marka maanta in la yiraahdo gudiya la saaray ama waqti kale la sii luminaya waxay taasu ka muuqataa in ay dib rabaan inay u dhigaan doorashadii waxa weeyaan in loo yeero mas'uuliyiinta qaranka oo ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga waddankan cidii ka mas'uula bay marka ugu horeysa arinta uu madaxweynuhu ku dhawaaqay runtii waxay noqotay arin la yaab leh waxa waddankan wuxuu u taagan yahay maanta in doorasho la qabto doorashadii way cayiman tahay xeerkii isasaarku labada doorasho ay ku dhacayeen waxa ay golaha guurtida ayaa laga filayaa inay maalmaha ama weegaga soo socda inay ansixiyaan oo ay soo gudbiyaan waqtigii doorashadan waa cayimay commissionkii doorashooyinkuna wuu joogaa marka wax gudi loo saaro runtii oo tiraha mucaaradkan la hadlayna mucaaradka maanta wax lagala hadlaa ma jiraan waxa loo baahan yahay inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo maalintii uu doorashada qabanayay taas aad muhiim ah way xiliman maadaama ma tashado maanta marka guddi magacaabay ee wiilad difaacida dalka iyo arrimaha doorashooyinka si loo dhaqaajin lahaaba laga arrinsanaya maxaad u leedahay lama baahna in laga arrinsado arrinta waxa laga arrinsadaa markay arrimuhu ogeybiyeen laakiin waxa ka muuqata in hadalladii ama qoraalkii ay soo saartay guddida beesha burco ee ahayd xaaladda guud ee dalka ay kala hadashay oo ay ka hadashay arrimo fara badan oo waddanku iyo dadkuba isla qaateen oo madaxweynuhu qaatay in arrintii haddana mar labaad laga meereysanayo qodobada Soomaaliland oo dhanba isku raacday waxay ahaayeen qodobo runtii khilaafka waddanka ka jira oo idinka ogaa qodobadaas waxa weeye waa qodobadii dhalinyaradii carisnay buurta saaray soo dejiyey waa kuwa ku dhex jira khilaafka ka dhacda ceelaf weyn waa kuwa ka hadlay ciidamada qaranka waddankan inuu u baahan yahay ciidamada qaranka in la tayeeyo Soomaaliland oo laga baxo arrimahan dagaalka iminka jira waa kuwa ku baaqay iminka waddanku xaalad dagaal kuma jiro waxaa loo baahanyahay in ciidamada qaranka dib loo dhiso waxaa loo baahanyahay baahida taalo maanta waddanka waad ogtiin in baahi fara badan taalo maanta oo dadka ay ku gaajoonayaan magaalooyinka ay dhakhtarada iyo qaarna dhimanayaan marka maanta in la yiraahdo gudiya la saaray ama waqti kale la sii luminaya waxay taasu ka muuqataa in ay dib rabaan inay u dhigaan doorashadii difaaca dalka waxaa ka horeeya ciidamada qaranku way jabeen waxaad ogeyd ciidamada qaranku iyagoo jiida goocade jooga ayaa ciidamada qaranka habeen la soo dareeriyay hubkiina la soo qaatay waad ogtiin in qaybo ka mid ah ciidamada qaranka inta meesha laga tagay qaarna lagu laayay qaarna la qabsaday oo ay dhaawac yihiin waad ogtiin raggii la qaqabtay oo ka mid ah talaya Bhutan maanta wax alla wax ciidankiisii cilad laga tagay oo inta la soo wareeray la qabtay isagii ciidankiisii waxna la laayay wax la qaqabtay maanta su'aalaha idin kama jawaabin 1400 qofba dhimashay dhaawac wadag ciidankii qaranka wuu jabay maanta su'aasha taalla waxa weeyaan madaxweynuhu iyo wasiirka arrimaha gudaha kama hadal sababta ciidanka qaranka u jabay kama hadan sababta maanta ragga fara badan ee maxaabiista loo qaqabtay kama hadal sababta uu ciidanka qaranka looga soo saaray goocade iyagoo kalabar ciidankii ay jiida joogaan ay guutooyin fara badan meelo kala duwan joogeen oo guutooyinka ay ku dhacday dhibaatada ku dhacday qaarna inay dhimasho gaadho qaarna dhaawac oo la qaqabto weli mayno arag madaxweynaha arinta ka hadlaya wasiirka arrimaha gudaha adiga arinta ka hadlaya intaanay ka hadlin difaaca qaranka waxa loo baahay marka ugu horeysa ummada reer Soomaaliyeed iyo shacabka iyo ciidanka laftiisu ka sugaya bal inay ka warbixiyaan sababta ciidanka qaranka u jabay ciidankii qaranka 30 sanoodood la dhisayey mee maanta in la yiraahdo reerihii qabaailkiiba ciidamo loo sameynaya oo leenugu celiyo 30 sanood ka hor wixii waddanka jiray waa arin aad iyo aad u qaldan marka waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha iyo
iyo wasiirka arrimaha gudaha labadaba inay arinta ka jawaabaan inay shacabka reer Soomaaliland iyo ciidamada iyo reerahooda iyo dalkooda in la yiraahdo war sababtu ciidankeenu u dhintay oo u jabay sababtaas waa in la sheega waad ogtihiin wasiirka arrimaha gudaha horu uga hadlay markii ciidamadu ay laascaanood garaadada iyo ciidamadu soo galay waxa anaga soo fasaxnay ila maanta la lama xisaabtamin sababtu u soo fasaxay ciidamo hubaysan oo hub waaweyn wata oo yidhi anaga soo deyno ilaalinayne ila maanta ma taala idiga shacabka Soomaaliland idin doortay in la xisaabtamo xukuumada cidii kolba loo arko in mudan tahay in la xisaabtamo inta leedahay la lama xisaabtamin soo masuuliyadii idin ku maleeyeen maxaa loo xisaabtamin weydiin uu weydiin weydiin sababta laga soo baxay gooj cad iyo idaha jeedinaysa arrimaha goluhu uu ka hadlay shalayto waxa weeyaan in loo yeero mas-uuliyiinta qaranka uu ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga waddankan cidii ka mas-uula in loo yeero waxay ku waajib tahay golaha wakiilada ay uga bixiyaan sababta ay ciidanka qaranku u jabay xaaladda guud ee dalku maanta xaggu marayo marka arrimahaas ajendaha inoogu jiraan waana loo yeeray haddii la haydaa hore guddida arrimaha gudaha oo wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan dee wixii amnigaa qaabilsan golaha wakiilada wasiirka arrimaha gudaha waxay sheegeen dhowr jeer hore diiday haddii uu diido inuu golaha hor yimaado wasiirka arrimaha gudaha saas sheegtay aad u yeedhisaan maxaa qaadaysaan tallaaba waa loo yeerayaa tallaabadu uu la qaadayo kolley golaha iga taalla waxay noqonaysaa haddii uu diido inuu golaha wakiilada la shaqeeyo goluhu waxay markaa go'aamin karaan inay kala noqdaan kalsoonidii dalka kalsoonidii inuu wasiirka noqdo dalka maadaama uu xilkiisii gudan kari waayey waxa weeyaan taladaas u taalla xildhibaanadu arrintaana goluhu ka tashan karaa waana u codayn karaan madaxweynuhu waxa waajib ku amaanta laba arrimood baa waajib ku ah sababtu ciidanka Soomaaliland u jabay arrintaana shacabka reer Soomaaliland iyo golayaasha iyo cid walba uga fadhidaa ciidankii qaranku xaggu ku dambeeyey arrintaas waa arrin muhiim ah inuu ka warbixiyo talabaad waxa weeyaan inuu madaxweynuhu doorashadii sidii loogu ballanqaaday ee lagu heshiiyey inaan meermeeraysi kale la gelinay inuu waqtigii doorashada soo xadido uu ku dhawaaqo doorashada taasaa looga fadhiyaa madaxweynuhu haddii aanu qaban karin doorashada waxa waajib ku ah in uu ciddii ku xigtay oo ah madaxweyne ku-xigeenka inuu u sii dhiibo xukunka ilaa intuu madaxweyne ku-xigeenku gaarsiinayo doorasho taa waan kula talinaa madaxweynaha kalsoonidii shacabku way luntay ciidankii qaranku wuu jabay waddankan xaaladda dhaqaale ee baahsan aad iyo aad bay u saameysay waa adiga arkaya waddankii wuu kala googo'ay gobolkii Sool maanta gacanta inooguma jiro waxyaalo fara badan baa runtii oo tala xumo ah oo xukuumadda ka timi baa waddanka baabiisay talooyinka awgeed waxaan usoo jeedin la xukuumaha madaxweynaha inuu xukunka tambareeri ahaan ugu sii dhiibo madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenkuna inuu waajibkiisa qabsado uu doorashada caymo waddanka doorasho gaarsiiyo waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.